filimkan waxaa lagu soo bandhigay qaabkii uu dhacay dilkii loo geysay saxufigii ka soo jeeday dalka Sacuudi Carabiya Jamal Khashoggi kaa oo la tilmaamay in lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul 2 sano ka hor. Hadaba waxaa ka soo muuqanaya raggii dilkaasi fuliyay marka loo eego filimkan documentary-ga oo la sameeyay. Waxaana jirta sheekooyin dhexmaraya Khashoggi iyo sidoo kale kuwa dilka geysay. Filimkan ayaa waxa uu soconayay ilaa iyo saacado, waxaana lagu soo bandhigay ciidintii loo geysay ee lagu dilay Kamal Khashoggi iyo kooxdii ka socotay dalka Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo Dr. Salah Al-Dabiqi, kaasi oo lagu eedeeyay in uu gowracay saxufiga. Warbixinada iyo sidoo kale hadalladii ay duubeen saraakiisha dalkaasi Turkiga ayaa lagu dhex maqlayaa filimka inta uu socday. Kooxdan waxa ay ka koobnayd 15 qof oo iyagu fuliyay howlgalkii lagu qaarijiyay Khashoggi, waxaana ay u badnaayeen sirdoonka dalkaasi Sacuudi Carabiya. Hawshii ayay qaybsadeen waxaana ay ka dalbadeen ama la arkayaa ruux lagu magacaabo Turki Mushrif oo isagu ka mid ah dadkii ka qayb qaatay adilkaasi, sida filimka uu xusayo. Filimka sidoo kale waxaa ka soo muuqday mid ka mid ah dad caan ah, waxaana ku jira ayaa la yiri ninkaasi Turki la yiraahdo saaxiibadiisa oo isagu ay ka codsanayaan boorsada inuu u dhiibo, balse ka dalbanaya in boorsada uu dib ula laaban doono magaalada Riyada. Warbaahinta Turkiga iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka oo soo xiganaya saraakiil dhinaca amniga ayaa waxa ay tilmaameen in madaxii Khashoggi loo qaaday dhinacyo magaalada Riyad isagoo jirkiisa waxba aan laga reebin. Waxaa xusid mudan in dhammaadkii bishii Oktoobar 2018 barta Middle East AI ee dalkaasi Britain ka soo baxda, in koox baarayaal Turkiya ay iyagu baaritaan xoogan ay ku sameeyeen aqalkii weerarkaasi amaba dilkaasi uu ka dhacay, kaa oo ay ka soo haleen dhowr cadeymo. Bartu waxa ay leedahay kooxdii baaritaan ee Turkiga waxa ay soo heleen qayb ka mid ah miidkii Khashoggi, waxaana ay rumaysan yihiin ayaa la yiri in la jarjaray oo Riyad loo qaaday. Waxaana fuliyay ayaa la yiri mid ka mid ah ilaalada gaarka ee dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan. Saraakiisha Turkiga ayaa hadalkooda waxa inta ay ku dareen in miidka Khashoggi loo qaaday dhinaca iyo waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyad. Waxaana qaaday ayaa la yiri sarkaal dhinaca sirdoonka Sacuudiga oo lagu magacaabo Mahir Madrib. Hadaba Mahir Madrib waa mid ka mid ah xubnihii amniga ee 15-ka eedeysan ee lagu eedeeyay dilka Khashoggi. Waa ninkii siday boorsadii weyneed ee diyaaradda gaarka lala raacayay. Barto waxa ay leedahay Madrib ayaa Istanbul isaga tagay kadib markii la dilay Khashoggi isagoo qaatay diyuurad gaar ah, mana jirin ayaa la yiri cid baartay boorsadiisii. Barto waxa ay leedahay sidaas waxa ay ku dhacday in uu diyaarad gaar ah uu ka raaco garoonka Ataturki, waayo waxa uu ahaa mid watay baasaboorka loo yaqaano diblomaasiga. Bishii Febraayo 2019 warbixin ay soo saareen laamaha amniga Istanbul waxa ay sheegeen in ay heleen 2 ceel oo ku taalay guriga qunsuliyadda, waxaana ay tilmaameen in gaas lagu shubay iyo sidoo kale xaabo kadibna dab la qabsiyay. Warbixintu waxa ay leedahay kooxdu waxa ay ka hortagayeen xitaa in dhiigga DNA-da si fudud lagu helo. Waxay sidoo kale warbixintu ay leedahay ee filimka lagu soo bandhigay in mas-uuliyiinta amniga Turkiga ay rumaysan yihiin suurtagalnimada in miidka Kamal Khashoggi isagu markii la jarjaray la gubay. Waxaa xusid mudan in filimkani uu soo saaray aktarka dalkaasi Mareykanka ee filimada soo saara Brian Vogel uusan ahayn mid dad badana saameeyay, balse 2 toddobaad uun markii la sii deen rabay ayaa shirkadaha iyagu filimada sii baahiyay waxa ay diideen in filimkani la sii daayo.